أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كان مالك سوى جنود على ذلك الجوكتان ومرك لأي برنامج هذه نات كل سعوتين أيرو تي في وبرنامج كيني عم بحيئين هو مقدرني أرليا مانتا أرليا مانتا وحمق سوى قادم دونا حالة ذكا تاغن جيسك أفريكا قادهان قبل كأولل إيو ودك جبوتي برنامج كاو حاي قلق بقادم دونا ومرتينو أ سلطان علي عبد المغن أو جوغا أمدقن ودك فرانسيسكا iyo suldaan abdi gaheer oo jooga caasimadda umadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Salaadinta waad maqleysan Soomaaha? Si fiican. Waa hagaag. Waxaan marka koowaad ku soo dhaweynayaa suldaan Cali Cabdi Magan oo jooga dalka Faransiiska. Mudane barnaamijkeena Arliya maanta ee aanu ku soo qaadanayna xaaladahan aanu ka hadlay. Su'aashida koowaad aan doonay wax ka weydiiyey waxaa jira deegaanka la yiraahdo farda lagu xidh ama fardaha waxaa ka socda qulqulatooyin iyo ismaandhaaf iyo ismariwaa iyo in la caburin ba'an lagu hayo bulshada deegaanka ku dhaqan. Arrimaha maxaad kala socotaa? Maxaa sisay yaasisay dabada ka wada howlaha dhacaya? Waad mahadsan tahay. Dhammaan waan idin salaamayaa, qoladiina daadihiyaasha barnaamijka iyo intay maqli doontaba salaanta islaamkan inagu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib waxa weydii su-aashaad i weydiisay haddaan u soo dhaadhaco dhibaatada haysata qoomiyadda Gadabuursi. Waxa maanta bilaabantay maahin, waxaasi waxay ahayd gelinba way socotay min 77-kii markii calanka Jabuuti la bilaabay la taagay ilaa maantada aan joogno. Reerka dhibaatadaas way ku socotaa, waxa maanta ku bilaabantay maahin. Dhibaatadaana waxaas marba markay doontaa ka sii xumaato. Waxaa la rabaayo ragga sistemka meeshani Jabuuti ka taliyay waxay rabaan inay dadka Gadabuursi dhukooga ka qaadaan siiba gobolka Awdal inaa Jabuuti lagu darsado ayaa la rabaa. Waxa maanta bilaabay maahin oday iyo Xasan Guuleed oran jiray jamhuuriyadda Jabuuti ka talinayay wuxuu xitaa weydiistay ahayd odaygii Siyaad Barre, Allah u naxariisto, labadooduba oo dhinteen Allah wada naxariisto. Waxay isweydiiseen inaa gobolka Awdal iyo Gadabuursiba lagu daro jamhuuriyadda Jabuuti. Siyaad Barre uu ka diiday markii dambe ee Soomaalida ay burburtay ee halkan laga sameeyey wuxuu ahaa Buurame lagu heshiiyey. Waxaan laanlaanka laleeyahay ee dowlad kusheega markii halkaa lagu sameeyey raggii maamulada ka dambeeyey ee iska soo daba qabtay hawshaasi. Intaasoo dhan waa la daba gurayey, waa laga codsanayay inaa lagu soo daro Buurame inay ku beerto Jabuuti oo meelay Jabuuti leedahay ay noqoto Gadabuursi lagala wareego. Raggii waxaa ku horreeyay oo dhan way iska wada diideen. Dib baa loo fikiray oo raggan sistemku waxay ka fikireen war meeshaanan inagu aan leenahay oo meesha inoo soo gooyo waa inaan helo. Ninkani Muuse Xayiraan Muuse soo lugaaya imika meesha jooga waxaa laga soo doortay oo laga soo sameeyey oo laga soo camaamaday Jabuuti ba ahay. Jiisimka maanta inaya Jabuuti ku yeeshay waa ninkan inaa meesha keenay. Dabadeed oo heshiiskaasaa lagu galay inaa gobolka Awdal u dhan tahayba Jabuuti gacanta laga geliyo meelaba meesha goortay doonta ha ka sii darnaatee. Iminka waxaa la rabaa inaa meel walba oo Gadabuursi degan yahay si toosa loogala wareego halkani fardaha ka bilow Buurame meel walba mar deegaan kasta oo uu Gadabuursi leeyahay ilaa harta sheekha lagala gaaro sistemka Jabuuti baa ku beer looga dhigo iyo meel ay guri ka dhistaan. Waxaa u shaqaynayana waa ciidamo iyaku ay leeyihiin oo jamhuuriyadda Jabuuti ka tagsan. Ma garatay? Waan gartay. Marka ba waxaad leedahay suldaan Cali kama goon geysi lama gaagixiyo arrinta iminka farda lagu xidh ka bilaabatay dhulka daaqsinta ah ee laleeyahay ilaa 20,000 oo dad shacab ahaa Jabuuti laga soo dhaadhicinayaa. Ma waxaad leedahay waa howl ballaaran oo jamhuuriyadda Jabuuti ay salkeeda iyo maamulkeeda iyo agaasinkeeda iyadu ay leedahay? Sidaa weeyaan wax maanta bilaabmeena maahina waa wax soo jirayba 4-kii sannadood ee calanka Jabuuti u taagnaa wax laga shaqaynayay weeyaan. Maanta kolkii ninkani Muuse soo lugaay meesha ay keensadeenna waxay ku guuleysteen inay meesha ay gacanta si toos oo buuxda ay ugu dhigaan. Laakiin waxa weeyaan wax suurtagalaysa maahin. Arliya waxa la wax lagu samayn karaa ma jirto.
degada bursi waa arliya weeyaan iska daagad ciishiyo jamhuuriyadda jabuuti hadduu ruushu soo weerara wax alla waxu ka qaadayaa ma jirto dhulkan imika la dhisaya lanoo sheegaya fardaha herooyin militari baa laga dhisayaa baa layidhi gaarisa ilaa fardaha inta u dhexaysa waxaa nagu maqla ciidanka jabuuti baa loo dhisaa waa xero militari laakiin waxa weeyaan wixii la doonaya ha loogu talagalo wax suurtagali doonto ma ahin muddo dhow hadduu alla yidhaahdo meesha waa lagu kala yaaci doonaa sidaan annaku ogna waa hagaag waan kugu soo noqon doonaa suldaan cali cabdi magan waan kugu soo noqon doonaa suldaan cabdigaheer oo jooga magaalada muqdisho caasimada umadda soomaaliya ayaan u yeerayaa mudane cabdigaheer waxaan ogeyn kal hore ama sanadkii hore dhibaatadii ka jirtay deegaanka loo yaqaano libaaxley iyo nawaaxigeeda waxaan ogeyn lughaye iyo cabdigeedi iyo ceelsheekh iyo nawaaxigaasi iyo deegaanada loogu magac daray kuwa la daldalay wixii ka jiray maanta waxay xaaladdu maraysaa haddana gaarisa iyo farda lagu xidh xaaladda noocaasa sideed idinku oo la socotaan mas-uuliyiinta gobolka iyo siyaasiyiinta u dhashayna maxay afka uga xidheen waxa meeshaa ka socda bismi illaahi raxmaani raxiim wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wasala allahu calaa sayidina maxamed wacalaa aali wasaxbihi wasalam waan salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ka joogto waxaan kaloo salaamayaa hawlwadeenada aira t v oo faysal cabdillaahi abroor ugu horeeyo waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo inta awaa qaygaasi dhagahooda ku dhici doonaba waan salaamayaa haddaan usoo noqdo su-aashaa jawaabteyda horta sidaa uu ka dhawaajiyey suldaan caliba waxaa jiray qulqulatooyin fara badan oo soo jiitamayay oo iyaha gardaamo lagu hayo beesha gedabuursi beesha gedabuursina waxa weeyaan beel kolley dulqaadkeedu badan yahay waa beel nabadeed haddase waxaad moodaa inuu ka dhammaaday dulqaadkii waxa weeyaan gugufay iyo qalalo iyo dhulboob baa lagu hayaa dhinac walba saddexda xuduudood ay la wadaagtaa waxaa lagu hayaa kolley dhulboob laakiin taasi wax suurtagelaya ma aha arrintaa libaaxley iyo dhulkaasi waad og tahay dhulkan deldelin waxaa loogu talagalay in dad etoobiya laga soo minguuriyo musbixi soo minguuriyo inarkaa lagu beero si xertaa loo sheegto oo dad lagu dagaameeyo dhinaca kale jabuuti waxaa la socotaa in halka dad la rabo in lagu dagaameeyo ama xeryo militariya loo bixiyo ama wax kalaa loo bixiyo waqti hore waydinkii ogaa in dad xootiye meesha la keenay dadkii way iska yaaceen meesha marka waa arrin dagaamaysiya oo dhulbooba oo beesha gedabuursi loogu talagalay wax imika bilowdana maaha waalka caliye muddo soo jiitamaayo dhuognu ka dhagsana weyn aan kaa dhexgalo suldaan cabdigaheer waxaad joogtaa caasimadda ummadda soomaaliyeed waxaa jiro xildhibaano iyo madax sare oo kasoo jeeda gobolka awdal waa ay ka dharagsan yihiin xaaladda gobolka ka socota iyo docdocinta iyo dhulboobka aad sheegayso maxay tahay sababta ay uga aaminsan yihiin oo ay arrinta uga hadli laayihiin oo ay u habranayaan kolley waxaad la socotaa dumurka soomaaliya wixii ka dambeeyey waxay soomaaliya u qaybsantay maamulo dhulkaad sheegaysana maamulaha gacanta ku haya kuwana jeegasa muqdisho jooga waa kuwa iyaga laftooda dhoomaalaysanaya oo aan iman karin dhulka aan iman karin ma iman karaan iyaga laftooda marka nin shaqa tegu waa rag shaqa teguno halkaa marnasa marka meeshii haddii anay gacanta ku haynin kamana arimin karaan kamana hadli karaan waa hagaag isla qodob koowaad baan dul taagannahay deegaanka farda lagu xidh oo lagu tilmaamay inuu yahay deegaanka deegaan aada u hodan ah oo dhul biyood fiican leh iyo durduro dhul beereed badanna leh waxaa nagu maqaala ah ilaa 20,000 oo bulsho ama dad ah in la doonayo in lasoo dejiyo waxaa horay aanu u maqalnay ninkii layaada maxamed jaamac oo ah taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada mudane ismaaciil cumar geelle inuu aqallo iyo meelo waaweyn oo hangarra ah ka dhistay arrimahaasi dadka deegaanka way ka qayliyeen wayna sheegeen wayna ka hadleen waxaa ugu muhiimsan ee jamhuuriyadda jabuuti madaxdeeda ee awdal faragelinta ugu hayaan waa maxay baad is leedahay suldaan cabdigeyr waxa weeye horta waa sidaad sheegayso oo dhulka dagaamid lagu wadaa haddaan kolley inugu yar noqdo waktiyadii doorashooyinkii maamulka dhageysa waxa weeyaan meesha ciise
deegaanka oo laga batay waye ee dadka guliba inta codaysay jabuuti laga soo guray waye marka markii ay ogaadeen in laga gacan sareeyo deeq dhulka ilaa dad baa loo dagelin ay waa dad beeri dadka lagu beerayo labada dhinacba dhinaca iyo dhinacba waye ee kulli arrintu marka waxa arrinta ka dhareysanay waa la soconaa diyaar galowgeed iyo hawsheedina waan ku jirnaa wayay suldaan waxaan u yeerayaa cali cabdi magan oo faransiis joogo suldaan runtii waxaad aad ula socotaa oo aadna taadal yaqaan jabuuti iyo soomaaliya labadaba arrimaha aad ka dhawaajisay ilaa iyo marxuum allah naxariiste xasan guule cabdidoon soo socday oo korba gelin heer soo joogay oo ilaa maalinka maanta maraya dadka way is yaqaanaan oo waa isku deegaan oo wax badan baa ka dhexeeya maxaa weerarka uun dadka reer awdoon uun weerar loogu yahay sababta iyagoo weerarka ay ugu nuglaadeene dhankooga uun loogu soo foogan yahay waa maxay waad is leedahay bismi illaahi raxmaan raxiim waxa weeyaan faysalo waad mahadsantahay adeer dadkanii waxaa loogu soo foogan yahay soomaalidu waxay tiraahdaan ninba halkii arriimo halkaas dhigtaa lagu qalaa anigu dadkan ku soo foogan ee dhibaatada ku haya lama yaabani waayo waxaan ula yaabanayn nin kuu badheedhay oo kusoo doontay hidaa kuguma daayo soomaalidu waxay tiraahdaa qaniinjo qaniinjo unbaa kaa reebtay beeshan gadan buursi inay dagaalamaan oy xaquu uga ritaan oy qayrkoodu xaquuqda ay leeyihiin ay ka qaataan way iska diideen qoladan ciisena markuun ahaato unbay fursad u heleen magac dowladeed oo muxuu ahaa calankii faransiisku uu bixiyey iyaa gacantooda soo helo fursaddii ay heleen waxay kaga faa'iidaysteen inay beesha gadbuursi ku tirtiraan laba iyo afartankaa sannadood calanka jabuuti taagan yahay wax kale oo lagu qabtay iyo horumar kale oo jamhuuriyadda jabuuti ka socday ma jirto ilaa tiritiritaanka markaa waxaa meesha ka maqan inay gadabuursigu gacmaha isqabsadaan inuu xaggooga iyagu ay tashadaan isku tashadaan sidii cadowgani joogtada ku ah ee gumaadaya ay iskaga caabi lahaayeen iyaga taasi tu xaggiina ka maqan weyaana tu aan anu cid kaleba ku eedeynaya mahadir waayahay waynu ka gudbaynaa qodobka labaad ayaan kugu soo dhaweynayaa isla suldaan adigu ugu dhaada waxaa jirta oo nagu maqaala ah waatan dalkii jabuuti gaar ahaan caasimadda jabuuti xanuuna laga baqay oo dadkii la karantiilay oo ama dadkii aqaladooda ay fadhiyaan kaarteeyada ay degaan bulshada arliyo waxaa nagu maqaala ah in raashinkii iyo dawooyinkiiba laga gooyey arrimahaasina waa arrimo bini-aadanimada ka baxsan waxaanu haynaa qoraallo halkaan ku hayna iyo dokumentiyo iyo shacabkii oo qayliyaya oo la waa nala cunsuriyadeeyey oo agab raashineed iyo mid dawaba ma helno xaaladahaasi iyo arrimahaasi maxaad kala socotaan aad baad u mahadsan tahay faysalow waxa weeyaan sidaan horeba u sheegay dhibaatada gadabuursi magaalada jabuuti ku haysata ay tu imika bilaabantay maahayna sidaan horeba inuugu sheegay tu soo jireena oo joogtaa oo taxanaa weeyaan anigaa kula hadlaya adigu u raashin baad ka wa yaad ka warramaysaa iyo jagooyin iyo guryo waxaan ogahay xaafadan magaalada balbalaad ka deganahay soddon guri iyaa maalin qur ahaata 200 oo caskari oo ciidanka jamhuuriyadda jabuuti booliis waxa lagu sheego ciidan maleeshiyado dharka dileyska xidhan iyaa 30 guri hameen madow intay ciidama la dul dejiyey wixii gadabuursiya halka ayaa laga qaaday weli haddaana 30 guri sidii bay ku maqan yihiin marka waxa weeye iminka in raashin baad sheegaysaay fursad waxaa loo helay dadkani markii horeba waxba looma ogolayn iyadoo dhibaato kolkii horeba waxba loo ogolayn oo gadabuursiga jamhuuriyadda jabuuti ku noolay 100% ay ka shaqo tagaysay oo dadku iska ahaayeen bilaa camal oo dadka waxalle wax loo ogolayaa ayna jirin oona ganacsi loo ogolayn oo shaqo dowladeed looma ogolayn oo inay iyagu isdabaraanaa loo ogolayn oo kii dukaan furtana dukaanka lala yeelanayay kii muqaaxay furtana muqaaxida lala yeelanayay
si ay nolol maalmoodkooga ay u helaan. Maantana waxaa fursad loo helay xanuunka Ilaahay keenay ee cara Ilaahay ka timid ee caalamka oo dhan saameeyey iyo meeshii tegey kolkuu meeshii uu yimiday in Cumar Geelo kolkii hore wuxuu doodoonayey dada Buurshimaal iskaga xareeyay oo doodoonayey. Maantana fursad wuxuu u helay inuu guryaha ku xidho xafiis aha fursadii uu ku xirxidhayay uu ku leenayay buu helay. Sidaa darteed waxaan anaku ognahay raashinka jamhuuriyadda Jabuuti dadka la siiyo inaa qabyaalad lagu baxsho inaa hameenkii 12 hameennimo iyo 1 hameennimo xaafadaha la geeyo ciddii la rabo inta ummaddu ay soo jeedo inaana waxbaba la siiniba taa waa laga wada dharagsan yahay. Laakiin adduunyada waxaan u sheeganaa inay dadka loo gurmado dada Buurshiga qurbaha jooga iyo caalamka jooga na waxaan u sheegaynaa war dadkiinii jamhuuriyadda Jabuuti ku noolaa gaadhe halis yihiin inay dhiig inay hidibkooga cunaa bay hadda maanta ku sugan yihiin oo ay halis ugu jiraan inaa loo gurmado dadkaasi iyaan anugu qaylo dhaar adduunyada xayad ugu baaqi lahaa. Waayahay qodobka waan kusoo noqon doonaa. Waxaan u yeeraya Sultan Cabdigaheer. Sultan Cabdigaheer, asbuucina dhaafay waxaa ka dhacday qulqulato magaalada Borama dhinaceeda Bari, halkaasi oo madaxa la isu geliyey laba arda ama laba beelood oo jilib oo hoose oo walaalo ah. Arrintaana waxaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyeen mayorka magaalada iyo barasaabka gobolka. Xaalad abuurkaasi degmada Borama ka bilowday iyo arrinta hadda aan ka hadleyna ee ka socota farda lagu xuriyay nawaaxigeeda, waa maxay waxa ka dhexeeya ayaad u malaynaysaa? Kusoo dhawo Sultan. Sultan Cabdigaheer, soo dhawo. Waad mahadsan tahay, waad dad wanaagsan oo meesha waa ku maqlaya. Soco soco, waa ku maqlaya. Soco arrinta Borama iyo arrinta Borama waxay horta salka ku haysaa isku mashquulin iyo isku horkeen beesha gudub buusi la isku horkeen kulle fara badan oo hadda xeebta ka jirta oo in beesha gudub buusi la isku horkeeno riyahan baxalada buur baa ka jirtay wey kulle dib u dhac baa ku yimid. Waxayna ka bilaabay si fursad loogu helo arrimahan heboobka iyo dhulboobka ah in beesha gudub buursi lafteeda la isugu dhiibo hubka oo la isku horkeeno. Waxa weeyaan weligeedba jago waa lagu wada hadli jiray, meer waa lagu wadahadli jiray, wadankan maxkamada ay ku sheegaan oo anugu ma aaminsaniin. Haba sa ahaateen waxa weeye meeri wax laba beelood ay iskaga hor yimaadaan maaha oo laba dhinac loo kala fadhiisto. Waa arrin laga dambeeyo oo ninkan waxaa maayara meesha laleeyahay iyo ninkan magalasa cabtooga ee waxaa barasaba laleeyahay ay furiyaan oo ay u adeegaan nimad kan bay u shaqeeyaan waxaanay ka shaqeynayaan si arrimaha kale ee dhulboobka ahaad loogu helo in heerka laysku mashquuliyo ujeedada ka dambeysa taa weye. Waa hagaag Sultan Cali Cabdi Magan oo Faransiiska jooga. Sultan, adigu arrinta ma la qabtaa? Sultan Cabdigaheer, waad mahadsantahay adeer. Waxa weeye waan la qabaa dada Buurshi, waxa weeyaan cid toos u soo weerari karaysa ay ma jirto. Sidaa darteed waxaa la rabaa in iyaka la isku mashquuliyo maadaama maanta dhibaatooyin badan ay ka jiraan meeshani, muxuu ahaa Soomaalilaaqani waqooyiga, in qolo walba halkeeda la isku mashquuliyo inaa iyaga hubka la isugu dhiibo. Waxaas wax Afrika ay ku kala muxuu ahaa waa maxay ahayd waa sistemka Jabuuti lagaga shaqeeyo, wixii dadka reer Jabuutiyeed arkaysiinayo dhibaatada intaa leeg ay muxuu ahaa loogu sameynayey ee qof qof uu gurmada la waayey ee uu qofna qof u damqanaynin. Waa sistemkii Jabuuti lagaga shaqeynayey unbaa imakana halkan Hargeysa ninkan Muuse Soolungwa ee leedahda uu ku shaqeynayaa programkii Jabuutiba xaggan loo soo raray. Gada Buurshi waxaa la doonayaa inaa isaga la isku horgeeyo intii cidkana wax yeeshay la oran lahaa. Gada Buurshi inuu isaga isku dhamaadaa la doonayaa inta iyagu isku jeedaanna in wixii kale muraad laleeyahay la fushado. Ujeedadu waa saab. Halkaa haddaa wax kaa weydiiyey markaan halkaa haddaa wax kaa weydiiyey Sultan Cali Cabdi Sultan, haddaa wax kaa weydiiyey halkaa waxaa jira bulshada marka la leeyahay waa la isku jabinayaa,
شخصيات قبل كودا شيء ومدح شيء جنايا وسراكيلة وسياسينا أي هو شهر بودية محل هو عد دت كان ديجان كودا شيء رنتها وشكتها وكقبتها بلشدة دبندابية ده يدي باتدا يكون هيان كسر دهو وأنا لقوه تيجي دونا يوم كعبرة وحلاقة قبني دونا وقبحية شخصيات يرو ترسن شخصيات كات ترسنا إلى أي حدو إلى هذا رقم هذا بروها عوشة كم مكان وأنا لقوه ده جواب يا نقول بعد كيسة لقوه تيجي دونا عوشة وسوا أفجر مسلسلا عن رجيني نادو لا إله أدم الله سلطة سلطان عبد الجهير ما حد كسر جنرال ده صادقه ماشي قد البوسي هبرتو نستيح لي على ويا ذهك هك لبرتو إن هكذا بدوناتو وحيا لها تن إن كلي لبضة معمولة هريرة كحجة أي وضعن إن قامها يسكن قصدان أنا قوين بدل ما اللي هذني حد يبنا والله حلنا وين أنتي إن كو كو أدري يجي اللوس ونحمر لها يجي اللي يسكون كين لها إن كفو تجينا ذن هي نفسه تجينا يا أوعي عرفت عصي إن لكفو تجينا أدي أحد بعضهم عسنتين أنت عيا نكسو أفميرنا برنامج كنيك عن أرليو مانتا نكسو قادنا إني حال ده كجرا جيس أفريقيا رهان سوم دينا عقبلا ده وقولي إيه دلك جبوتي برنامج كوها مرتي يجواها سلطان علي عبد بكان أوجوجو دلك فرانسيسكا سيدوك الله سلطان عبد جهير أوجوجو مقالة مقدسة سوماليا غيرتها وحن دلنا إني أحد بعضهم عسنتين inta ayaan ku soo afmeelinaa barnaamijkeena arliya maanta oo aynu kaga hadlaynay sidaan hor u sheegney xaaladaha ka jira gobolada waqooyi iyo dalka Djibouti gaar ahaan caasimadda Djibouti barnaamijka arliyo maanta waxaanu inta badan kaga ku qaada dhignaa ee xaaladaha akiran ee dhulweynaha bulshada arliya waxa talaayo tusaale ah waxaad inoo soo gudbin karaan airo.tv@gmail.com waxaan kaga tagaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum